gudoomiyaha golaha guurtida ee Soomaaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu soo jeediyay in Soomaaliland ay ka baxdo wada hadallada ay kula jirtay Soomaaliya. Dhinaca kalena waxa uu ka hadlay weerarka ay Soomaaliya ku soo dagaalka ay Soomaaliya ku soo qaaday Soomaaliland, isagoo xukuumadda Soomaaliland u soo jeediyay inay go'aan cad ka soo saarto arrintaasi. Gudoomiyaha Saleebaan dhinaca kalena waxa uu wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland ugu baaqay inuu hor yimaado golaha si wax looga weydiiyo xaaladaha amniga dalka. Mudanayaashana waxa uu faray inay tagaan gobolada iyo degmooyinka dalka xilliga doorashada ka hor si وعي كليان برشادة لنعا دورشوينكا قدومي السلامات وما أنت كهل لي فردقي قولها أي وحيولي سلامات لك كلا مقرين عينو كلا مقرين وحاي تودي دراد وحيك الصوب حينا نبل حين بييري لهيننا نو يسوسو دودو وياي دور قضبا هيد qodobuu ahaa wacyigelintii bulshada Soomaaliland dadkeeda wacyigelintii inaynu dadka waxu sheegno u diyaarino khusuusan doorashadii كو قضبكا سجا مركانو دول بكاغني وحنو سلقرني إني نلمان تبحيني أي نو سودو واتوختي دور الشد وإنو سبتمبر وأكتوبر دور الشدي إني نو سبتمبر كدقو كان بينك إنتان لقيلين تايني نو سبتمبر ديبو قدقنو قلب كلمات وحوية أرنتا نبت قليد وحيود دبران تاعي كوان ذي الرميه هراؤن عين لغا قاتي بان دي وحبل لغفل هدي أي فلو وعيال وحيلتي مرة ما يصير ما يصيرنا بدقليد وحنا وبرتهاي بري أما عريان ها هاتو أما شدن ها هاتو أما عيلفوي دولدو وساردة الرماها قدها هي دولدة هي قوليدة السوري تبين أمرنا لنا الفلية waxaanay la hadlaynaa intaynan madaxweynaha insha Allah u baahan maynee taariikh wasiirka arrimaha gudaha weyn oo ugu filan wasiirka arrimaha gudaha waa ka soo noqday weyn oo ugu filaada taana de wasiirka weyn uu yar waa iga horeysaa de waayay arrintii حمر هرتا إذا وحوض هذا هو ينوفر بياتشرين إلى قوامدي هراء لوقات إلى الفلي قوامدي هراء إلى الفليان نكو ذي كفلي وعيني إلى الفليان دي وحوض هذا لو ينوفر بكرة ما تشروا أنا دنكو يهرب الفلي تكلنا وحوي arrimaha kan hadda soo kordhay ee hadalkan madaxweynihii Soomaaliya bixiyay iyo arrimihii ictiraafkii Itoobiya ee Soomaaliland in dowladdu xukuumaddu arinaaho in xukuumaddu jawaab cad bixiso aan la aamusin golayaasha waxaa kaga roon xukuumadda deele marka inaan xukuumaddeen ilaano war maxaa u hadli weydii madaxweynaha iyo wasiirkii abaal gudoo soo noqde inaynu ilaano dowladay jawaab bixiya way aamuseene hadlo oo jawaab bixiya intaasaynu xilkii aad noo dirteen intaasuu ahaa sidaasaan aynu yeelaynaa. dowladdana waxaynu ka sugaynaa falqaadasho ama ha ahaato tabariga ama ha ahaato tan arrimaha cusub ee Soomaaliya. waayo maanta aan intaan ku daysan